والله يا كودارني صدار ما إن أنا لو أنسحيني سفوت وأودي أرجروني وأسوى قلب قاضني رنت مركعيني شيء أول واحد يروح أرك جرتين منه فريم بجاون اللي يري فريم بجبوليس كان جايبك قوة لنا دستورك دستورك سوماليا لو ما أنسحين كرو أنا وأن أجنح لبان كان ورنتيس رنت ما ليش كنا وح وكهلا يو أرين تاجن أو برنان كيالا تستور أن رالي لغا وضا أحين إن ما أنت بارلمانك أو أنصحيو وحي لمتهي بارلمانك أو أبريري إنو دولة دي مدي بربريو عمر شريف جيك وح وقيحي أرين أمد الصوماليات أو وديالا وحورن نغم مدياي إنو كتاقر قار هويا وحي ليهين ما يساقو شاشئة أو مقدشة جوغة أيو هوية أو هنجبية مبأ أوغبا مقدشة با إنه يتهي مغالا شاشي ورهر حمر با إسكالي مغالا دا مقدشة قف كان هوية إمان تا شاشي مقدشة كشي غانية هل كيبو كيمي سدح بقولو كيلومتر وحو كيمي تقل مدو وحو كيمي دافيه مقدشة يقبالا دي بيحة وحو للاي هاي نن شاشي سيدو هوية أوغو هنجبية أقوان هدادان أدقو لحين bulshadeena mallu mi kirtid anagaana runtu ku sheegayna Umar Sharif Jeeg magaaladiisu jooga waana nin xasaanad leh oo xildhibaan waxa uu ka hadlayna waa dan umada Soomaaliyeed oo wada dhaxaysa hadda adigu qaldan tahay Umar Sharif Jeeg waa ninkii ku qabal lahaa baarlamaanka maanta go'aan cad bay gaareen hoosta waxa laga xariiqayna la aqbali doonin والله إستار صدي حسن شيخ محمود إيه تستور كي وصوت تشي وصوت ديار صدي قاشان كالغو نفتي برامش هو حساسي موقال كماركو كسوغا روحان كاعو صدي فيديو وينا تسير شير غريسو موقال كان أدلايك سارتو سولو هذا رمضان ونكسل مدى حويناها جمهورية الفدرالية الصومالية وحو أد أدرين إياه إن تستور كو وحكا بدلو إساقو أن صومالي كلا تشم dadka ka qaar waxa isaga qaldan dastuur la dhameystirayo iyo dastuur wax laga bedelayo dastuur la dhameystirayo waa waajib u taala ama u yeela dawladda federaalka Soomaaliya inay dhameystirto sharciyada u leedahay cid dood ka qabta ama dood ka keen karto ma jiro laakiin dastuur kan wax ka bedelaya waa arrinka dooda ay ka taagan tahay hadii wax laga bedelayna ay qasab tahay Soomaali inay ka wada hadasho haddana Soomaali ka wada hadlin oo maanta xasan sheekh intuu soo dhoobo baarlamaanka la laaluusho ama la qiyaano kadibna la marsiiyo waxay noqonaysaa durbaankii la xado meeshii lagu garaaci lahaa ayaa la iska doorayaa maanta badqabka dawladnimo ayay qayb ka tahay in laga hortago dastuur wax ka bedelka u madaxweynuhu wato ilaahay baa runtu ugu jecel xaqiiqdan iftiimireynaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta si cad oo aan gambasho lahayn waad ku maray ku dhaartay in aysan aqbali doonin waxa loogu yeeray dastuur wax laga bedelayo haddaba go'aanka baarlamaankan dul istaagi doona waxa iftiimi doona mowqifka maanta hor yaalla baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwa laaluushka qaatay baan dul istaagi doona kashifi doona kirbaashi doona faa'iidada ku jirta in laga hortagan dul istaagi doona hadii aan laga hortagin qatarta imaan kartana waanu isla eegi doonaa haduu Allah idmo balse inta aanan u gudagelin go'aankaasi madaxtooyada wax kasta way u toosnaayeen markii hore xasan sheekh wax walba waa isku kor saarnaayeen wuxuu iska watay mowqif isaga gaar u ah mucaaradkii magaalada muqdisho joogana awood ma aysan u lahayn xitaa in ay dhaqdhaqaaq muujiyaan oo la tuso madaxweynaha in meel kastaba looga awood badan yahay xasan sheekh oo arrintu u toosan tahay dastuurkiisu inuu iska bedesho rabo muqdisho waxa yimid xabiib malaayiin maxamed cabdullaahi farmaajo farmaajo meeshu agta soo saarana dee aniga igu deelinina waad fahmi kartaan wax kastaba siday u toosnaayeen unbay u toosayaan maalintuu muqdisho yimid farmaajo xasan sheekh meel kasta fashil baa ka soo wajahay wuxuu ku fashilmay ciribtirkii kooxda al-shabaab wuxuu ku fashilmay ammaankii caasimadda wuxuu ku fashilmay dhankii nidaamkii dowladnimo ee musuq bannaanka yaalla wax alla iyo wixii ceeb ahaa oo xasan sheekh u qarsoonaa
ayadoo aan far loo qaadin ayay banaanka iskeeneen. Qayb waxay ka tahay aqoonta siyaasiga uu leeyahay. Siyaasi aan adiga kugu soo duulin, ku gefin, ku caayin, ayaa si fudud wuxuu kaaga hoos bixi karaa wax alla iyo wixii uu doonayo. Maskax siyaasadeed haddaad maqashaan, waxaad ka fahmi kartaan guuxa Muqdisho siduu isku bedelay maalintuu farmaajo Muqdisho yimid. Muqdisho say noqotay ceeb meel kastaba ceebaa ka taagan. Dowladdu 7 aag baa ku furan. Taasi micnaheedu waa maskax siyaasadeedka aan hadda leeyahay mudnaan ayuu ku leeyahay anigana runta igu nicinina. Ilaahay baa runta igu jecle, war runta yaa laygu nicin muuqaalka sheegaraya. Calaa kulli xaal, madaxtooyada baarlamaanka waa u toosnayd. Baarlamaan xildhibaano badan bay ka haysteen. Waad ogtihiin aada madooba jeebka Xasan Sheekh uu ku jira, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka. Labadiisa ku-xigeen Xasan Sheekh baa amra aqalka sare si lamida, balse maalintuu farmaajo yimid waxaa bannaanka soo istaagay xildhibaano shalay la abruriyey, kuwaasoo ummadda inay maanta wax u qabtaan ay ka go'an tahay. Sida maanta muuqatana xildhibaanadu maanta go'aan ayay gaareen, waxayna ku dhaarteen inaysan aqbali doonin dastuur la dhoobay isla markaana ay ka hortegi doonaan. Waxay ogaadeen xildhibaanada in madaxtooyada Finland Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamza ay kala hadleen Sheekh Aade Madoobe in maalin dastuurka la hoos geliyo, iyadoo maalintaasi la leeyahay doodeena waxay ku saabsan tahay arrimo kale. Baarlamaankoonan ogeyn in hoosta laga geliyo, kadibna xildhibaanada laaluushan ay gacanta kor u qaadaan, kuwa kalena la yidhaahdo iyagoon gacanta kor u qaadin oo aynan codayn la yidhaahdo waa la meel mariyey wax ka beddelka dastuurka. Bal Soomaaliyay si fiican u dhegaysta, waa khiyaano bannaanka taalla Soomaa, waa arrin qaawalo bannaanka yaalla. Xildhibaanadu maanta markay maqleen waxay wacad ku mareen in ay ka tusi doonaan Xasan Sheekh waxa ay xildhibaanadu yihiin gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaano badan baa gacmaha isaysta, waxaana mid walbaba uu wataa firimbi, mid walba wuxuu wataa qalabkiisiiba u dhammaystiran. Waxba hadda ka hor dhici maayo, waa laysku ceeboobayaa bannaankayna arrintu taalla. Geesi geesi dhalay xildhibaan Cumar Shariif Jeeg bannaanku laysoo istaagay maadaama uu afhayeen u yahay xildhibaanada go'aanka qaatay. Cumar markii uu hadlay kooxda Damujdiid, waxaan arkayay kuwa hawiya oo leh maxaa Muqdisho ka galay? Cumar Shariif Jeeg ayaa maanta Muqdisho hawiye ugu hanjabaya. Adduun baa isbedelay, calaa cashootini kasoo baxday lamid tahay. Warshaashi Muqdisho yaa kale, ya ilaahay yaqaan, ma annaga isku dayayn? War ma annaga isku dayayn? War Muqdisho shaashiyaa lagu yimid? War Muqdisho shaashi baa iskale? War adigu halkee ka timid? Galgaduud, haye, gobollada dhexe, meeqa kilomitra Muqdisho u jirtaa? Maxaa dhow? Markaasaad leedahay shaashi baan xamarka leeyahay. Goormaad gaadheen in Cumar Shariif Jeeg aad maanta Muqdisho ugu hanjabtaan? Anaa ceebtiina bannaanka keenaya, anaana ummadda Soomaaliya tusaya, Muqdisho waxaa iskale shaashi. Waana sababta uu Cumar si geesinimo leh maanta bulshada Soomaaliyeed uga hor sheegay xaqiiqda. Xaqa ayaa guulaysan doona, waana midii lagu ceeboobi lahaa. Baarlamaanka ayayna ballantu taallaa, bal haddii maanta khiyaano lagu gudbi karo wax ka beddelka dastuurka waynu arkaynaa. Waan ogahay xildhibaanada laaluushay baa jira, waxaa la isku dayi doonaa in xildhibaanada laaluushay iyo kuwa kale laga been abuuro sida Aadan Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen ay wataan. Bishan gudaheeda ayaana qorshuhu yahay, iyadoo la sooman yahay la doonayaa in la khiyaano bulshada Soomaaliyeed iyo xildhibaanada. Balse waxaan leeyahay haddii la marsiiyo baarlamaanka ama si laaluusha ama si kaleba, waxaa la iska doonayaa berrito halkii lagu maamuli lahaa dastuurkaasi qariiban. Wixii ku soo kordha barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmin doono, waa balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.